daawadeen waxaanu taaganahay xarunta gobolka Murada Jeex ay ka soconto hubinta tirinta codadkii laga dhiibtay gobolka Murada Jeex oo ah ilaa iyo haatan goobta aanay waxba ka dhawayn tirinta sanaaduuqdii ka soo xeroday xarunta gobolka Murada Jeex. Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ee wadani ahna uu qaybsamaha xisbigaasi ee arrimaha doorashooyinka iyo komishinka oo halkan warbaahinta kula hadlay saacadan oo ay tahay 12:10 habeenimo waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso hubinta iyo jeegaraynta sanaaduuqdii gobolka Murada Jeex ee ku soo xeroday xarunta gobolka. Waxa uu shaaca ka qaaday in ilaa iyo haatan in ka badan 600 oo sanduuq oo gobolka Murada Jeex ahaa ay socoto tirintooda iyo hubintoodu. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey xilliga la rajaynayo in ay soo dhammaadaan tirinta amaba hubinta xubnaha ama codadka laga dhiibtay gobolka Murada Jeex. Ismaaciil Aadan Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waad arkaysaan saacaddu waxa weeyaan 12:13 la imikaanu ka soo baxnay goobtii. Idinku had iyo jeer waxaad tidhaahdaan goobtii wax lagu tirinayay waxba lama tirinayo. Wixii la tirinayay waxaa lagu soo tiriyey goobihii codayntu ka dhaceen baa sanduuq walba lagu soo tiriyey. Halkan waxaa la eegayaa foomka la yidhaah D1/1 oo golaha deegaanka ah iyo D1/2 oo golaha wakiilada ah oo ku jira sanduuqa oo ay ku qoran yihiin tiradii musharax waliba wixii uu helay iyo tirada wadarta guud ee xisbigalna markaa helay ay ku jiraan. taasaa la soo saarayaa saddexda xisbi qaran oo jooga, markaasaa loo xaadirinayaa qof waliba wixii uu qoranayaa xisaabtu. kombyuutarkana waa la gelinayaa, dabeetana waa la daabacayaa, dabeetana saddexda xisbiba waana shaabadaynayna way seexayaan. marka waxa weeyaan waad ogeydeen xalay bay bilaabatay tijaabadii 7 saakay bilaabatay 12:17 iyo barkii baanu joojinay. imikaa laga soo baxay 12:13 la waxa weeyaan waxa la dhammeeyey sanaaduuqdaasi waa maalinta u horreysa. had iyo jeer waa taqaana saxaafadda khibrad baad u leedahay shaqada la bilaabaa maalinta u horreysa waa gacan culus tahay oo qofkiina uu ku cusub yahay shaqadii. marka dhinacna training buu kaga jiraa oo waad garan karaysaa la horo muu soo qaban shaqadani qof qof soo qabto waa naadir qofka ku jira. dhinaca kale Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka wadani ahna sidoo kale u qaybsanaa xisbiga arrimaha komishinku waxa uu sheegay islamarkaana shaaca ka qaaday in ilaa iyo haatan sanaaduuqda tiradaasi leeg ee kor u dhaafiyay 600 la tiriyey wax u dhigma 30% islamarkaana ay rajaynayaan in hawshu ay sii socon doonto labada habeen oo soo socda. waa sida uu hadalka u dhigay 30% sanaaduuqdii Hargeysa, degmada Hargeysa iyo wakiiladoodii iyo deegaankoodii intaba ah wixii ku jiray oo aanay raacsanayn Gabile, oo aanay raacsanayn Salaaxle, oo aanay raacsanayn Ballagubadli, oo intaasoo qurow intii u faraha badnayda ayaa lagu jiray. markaa 30% baa la tiriyey. habeen dambe waxaanu rajaynaynaa inay labalaab noqoto oo waqtigaa waqtigiisa, ama waxaanu noo hadhan wax yar noqdaan ama ay dhammaystiranto. marka waxaan u sheegayaa shacabweynaha reer Soomaaliland yaanay ka degdegin. caasimaddu goobahoodu aad bay u fara badan yihiin. gobolka Murada Jeex waa 699 goobood buu noqonayaa, maaha wax ciyaara. marka waa lagu jiraa shaqaduna si wanaagsan oo aan muran asaabta dhexdooda lahayn, oon komishanka wax murana la gelayn, oo wax fari smuuth ah, oo sanduuqii loo baahday in laysla eegay marka horeba uu kambalooni ka jiray, ama aan wakiiladii komishanka doorashooyinka goobta joogay ayna foomamkan aanu sheegayn aanay soo saxiixin, sida foomka D1/1 ama foomka D1/2 aanay saxiixin, saxiixoodu ka maqan yahay, ayaa dib lanoogu furaya. ilaa maacaa waxaa la furay 6 sanduuq meelahaasaa la furay. mid quroo dhibaatay ma jiraane, mid walba tiradii ay dusha kaga soo qorona saxaa la tiriyey, wax dhibana ma jiraan. ilaa maantana waxa ma yaalaan, si fiican baa hawsha loo wadaa, degdeg baana u dhammaanaysa insha allahu tacaala. waanu idiin sheegi doonaa warka warka uga xiga insha allahu tacaala. guud ahaanba shacabka Soomaaliland ayaa u dhag taagaya codadka iyo sidoo kale natiijada ka soo bixi doonta doorashadii loo dareeray 30-kii bishii aan ka soo gudubnay ee May, taasi oo guud ahaan Soomaaliland looga dareeray doorashooyinka isa saaran ee golaha wakiilada iyo deegaanka. in ka badan 8 degmo oo ka mid ah Soomaaliland ayaa maanta lasoo saaray natiijooyinka hordhaca, taasi oo ay shaaciyeen Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Real TV, Hargeysa.